maamulka Taiwan ayaa maanta si rasmi ah uga daahfuray magaalada Hargeysa xafiiskeedii diblomaasiyadeed ee Somaliland. Munaasabadda lagu daahfuray xafiiskan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Waxa uu khadka internetka kaga qayb galay munaasabaddan. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan si weyn uga carootay xidhiirka ay Somaliland la yeelatay Taiwan, waxaana Hargeysa soo gaaray wufuud ka socda dowladda Shiinaha, kuwaasi oo kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa qorshahoodu sidii loo xagal daacin lahaa xidhiirka cusub ee ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan, balse hadda waxaa muuqata inaanay Somaliland dhag jala qusin dhambaalkii uu wufuudda Shiinuhu ay wadeen. Maxamed Cabdi Qalinle, Tarbishika Caalamiga Bulsho, Hargeysa.